dalkan Kismaayo waxa ka socota abaabul iyo diyaar garow doorasho oo dhowr saacadood ka dib ay ka dhici doonto magaaladaas maalinta biriya oo 22ka Agoosto ah madaxweyne ayay dooran doonaan xubnaha baarlamaanka ee maamulka oo dhismahoodu buuq ku jiro doorashada sidoo kale golaha amniga qaranka midoobay ayaa maanta looga hadlay waxana go'do idin la wadaagi doonaa James Wan hadal u jeediyay balse markii hore waa sidii xaaladda Jubaland telefoonka toos waxa ugu jira wariyaha idaacadda kulmiye Jubooyinka Cabdinajiib Cabaas habeen wanaag saaxiib iga warantay Soomaaliyo iyo guud ahaan Jubaland si loogu diyaar garoobaya doorashada tahay magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya diyaar garowgii ugu dambeeyay ee doorashada madaxweynaha Jubaland oo la filayo in maalinka dhari ay ka qabsoonto waxana sidoo kale jira ay hawlgallo ay wadaan ciidamada guud ee dowlad goboleedka Jubaland hase yeeshee marka aad fiirisid magaalada iyo sida doorashada lagu diyaar garoobay waxaa soconaya in iminka hawlihii ugu dambeeyay ee doorashadaasi iyo sida ay ku qabsoomi karto maalinka dhari waxa sidoo kale caawa xiran guud ahaan isku socodka gaadiidka marka aad fiirisid iyadoo la tixraacayo qoraaladii iyo warsaxafadeedka ay soo saareen guddiga amniga ee Jubaland kaas oo ku saleysan in magaalada xuduudeedu ay xiran yihiin oo aan laga soo geli karin cir dhul iyo badba midna toona marka baarlamaankii iyo musharaxiintii iyo kulamo jira caawa magaalada wada shaqeysa ma jiraayo maadaama biri doorasho dhacayso alaashantahay waxaa jira kulamo gooni-gooni ah oo baarlamaanka ay la yeelanayaan murashaxiinta hase yeeshee marka aad fiirisid guud ahaan iyo sida ay ku socoto hadda xaaladdu waa mid jawi degan ahayd hase yeeshee waxaa kulamo gooni-gooni ah baarlamaanka oo lala yeelanayo kuwa ay la yeelanayaan murashaxiinta loolanka adag ugu jira xilka madaxweynaha ee Jubaland maalinta biriya doorashada dhinac kalena way dhacayo ragan aan ku qanacsanayn sida wax loo wado doorashay sameeyaan marka iyaga war dhankooda maxaa ka jira taa iyaduna sida ay guddigaasi garabka isbeddel doonka ay shaaciyeen doorasho ayay markaa iyaguna qaban doonaan maalinka bari hase yeeshee waxaa xusid mudan in ay socdaan iyaguna arrimahaasi kulamo lagu xalinayo oo ay wadaan odayaasha dhaqanka ahi belaha dega dowlad goboleedka Jubaland waxaa maanta goor sii horeysay xubnihii garabka isbeddel doonka ahi ka soo tagay oo ka tanaasulay fikirkii uu ka qabay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyagu ay doorteen garabkaasi isbeddel doonka ahi marna noqday kursimaha guddoomiyaha baarlamaanka Cabdinajiib Cabaas oo ah wariyaha idaacadda kulmiye ee gobolka Jubaland hoose ee Soomaaliya oo Kismaayo ku sugan ayuu kaasi ah saaxiibyal golaha amniga ee qaranka midoobay ayaa kulan ay arintan ka yeesheen iyo gudahan xaaladda Soomaaliyaba waxay si gaar ah James Wan oo shirka golaha amniga uga jeediyay walaac laga qabo doorashada biri ka dhacaysa oo Khamiis ah gobolka Jubaland hoose ee Soomaaliya oo Jubaland madaxweyne loogu dooranayo James Wan wakiilka xogeya guud ee qaranka midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya kulanka golaha amniga waxa uu ku yiri waxaan walaac xoog leh oo badan aan ka qabaa natiijada biri ka soo bixi karta doorashada ka dhacaysa gobolka Jubaland ee Soomaaliya natiijada doorashada ayuu sheegay James Wan in ay sare u sii qaadi doonto amniga darada dalka ka jirta iyo xasilloonida darada siyaasadeed kelima ah in ay dhaawici doonto natiijada doorashada horumarka Jubaland ayuu yiri laakiin waxay sidoo kale dhaawac weyn u geysan doontaa deganaanshaha amniga sidoo kale waxa ay saameyn xoog leh ku yeelan kartaa iyo dhibaato daran ayuu yiri doorashada lagu wadeen Soomaaliya ka dhacdo 2020 la dagaalanka argagixisada iyo Al-Shabaab oo dhan waxa uu sheegay in saameyn xoog leh ku yeelan karto iyo qorshaha horumarineed ee dalka hadalkan waxa uu ka sheegay fadhiga golaha amniga ee qaranka midoobay ee Soomaaliya arrimo kale oo dalka qusaya ayuu ka hadlay waxa uu ugu weynaa arintan oo sheegay inaysan marnaba sax noqon doonin ama culays xoog leh oo dhanka amniga iyo siyaasadda doorashada ay keenin doonto dhinaca kale golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubnaha ka tirsan waxay soo abaabulayaan in mooshin ka dhana militaryga Kenya ee dalka ku jooga ay fadhiga golaha ay horgeeyaan markii uu furmo waxa horbooday Xiliban Cabdishiri Jaamac iyo Professor Maxamed Umar Dalxay xubnaha kale waxana tani ay sheegeen waa gol leeyihiin faragelin xoog leh oo ay Kenya ku hayso Soomaaliya xilibaanka Cabdishiri Jaamac oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa wariyeyna Axmed Saciid uga waramay mooshinkan ay diyaarinayaan ay walaac ka muujisay in meesha barnaamijkii ahaa ku qabsa ku qadmeysay marka ay
daraasad samaysay in halka guuldarro ay u muuqato sida darteed waxay bilowday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo dhinac walba leh waxay hawlgelisay baarlamaankeedii waxay hawlgelisay shacabkii ilaa shacabkii carruurtii Kenya la aaminsiiyey oo laga dhaadhiciyey in ay baddan micnaha iyagu ay leeyihiin oo nasir darro xataa soomaalidii reer Kenya ahayd oo wadaniyiinta aanu ku nariin oo heesaada weydiiyey halkan kagaan usoo gan walaalaha waasiira kuwa haysta Faransiis anigoo wa jeer helin wardo seexan maayeen dadkii ay lagu ababiyey oo diigayagii arrintaadina ad garanaysaan iyo NFV in maanta nin soomaali diigii uu ku jiro xildhibaan baarlamaanka ku jira inuu yiraahdo dhulkayagii berigii uu ku maqan haddana baddii aan lagu darna si daray noqotay taa marka waxay keentay in anagoo xildhibaanaha oo runtii aan halkan uga mahadcelinayo khaasatan Professor Dalca oo runtii abaabulkeeda lahaa in barnaamijka anaguna doorka noga aadan walowaay noga soo beegantay xilli baarlamaanku fasax ku jiro balse uu soo noqonayo waxaan markaa isku howlay in baarlamaanku intuu ka imaanayo arrinta iyada waanu ku boorino xildhibaanada anigiiyo Barsoor Dalca oo buddigo u ah arrintan ayaa adigu shalay iska wareysanaya xildhibaano kale waxaa xiriir fara badan markaan la sameyno xildhibaanadii Soomaaliyeed meel kasta joogaa waxaa loo soo baxday inay diyaar u yihiin in dhulkayaga taaka ka tusan in dabaa yaraato cidna aysan u ogolaan arrinta iyadaana ay Kenya kala durirto Kenya sidaad loo soo aragtay 2011-kii ciidamadeeda ayaa gudaha usoo galay Soomaaliya iyadoo aan cidnaba iska haysan mandate kadibna si kastaa ku tabaada taagdarri markaa jirtay dowladdii ku meel gaarka ahayd waxaa lagu hasboonaaday in ay ka mid noqdaan adigu ciidamada aamin Soomaada waxa la yiraahdo lacagaha badan dhinaca runtii ku qaadanhaya wax badan hadda ay tartay oo qabatay oo inta ay joogtay sida darteed mowshinka isaga waa mowshin ku wajahan Kenya mar haddii barigayagii iyo dalkayagii iyo midnimadayadii Soomaalinimo ay ku soo cadgudubtay inaanu go'aan adag ka istaagno labanaduna boqolkiiba boqol way isku raacsan yihiin waxaan filaynaa in go'aan uu ka soo bixi doono baarlamaanka oo xilliyada adag markay dhanaan tahay dhaqdhaqaaq waa la isgalo dhimashada diyaarta ay DDA oo ay leeyihiin ciidamada Kenya ee dalka naga aami Soomaali ku jooga Soomaaliya way ka baxayaan waxaan rajaynaynaa adigu September ba in arrinta iyada guusha aan gaari doono waxaan iyadana ku rajaynaynaa in September maxkamaduna ay ka xukumi doonto Kenya kadibna haddee Soomaaliyana ay minaha baddeeda iyo dalka iyo barigeedaba ay difaacanayso nuxurku mowshinka intaas u ah aad iyo aad u maasantahay xildhibaan sidaad ugu faahfaahisay bulshada Soomaaliyeed laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in xildhibaanadii baarlamaanka 9aad ayaa horay ugu hor yimid soo gelitaanka Kenya ee soo gashay Soomaaliya idinkuna hadda iyagoo Amazon ka tirsan baad leedahay mooshinka keenina ma isleedahay arintaasi wax isbeddela ama saameyn ay ku yeelan karto Kenya ma kula tahay in mooshinkaasi uu wax badan ka bedeli karo arinta waxaan isleeyahay Kenya waa qasab waxa inay way u ogaansantaa shuruudaha caalamiga marka shaki kuma jiro in Kenya ay u ogaansanayso shuruudaha caalamiga ay ka mid tahay in midnimada iyo qaranimada Soomaaliya haddii dal ka mid ah uusan minaha ixtiraafin ama uusan ixtiraamin in banaanka laga dhigi karo minaha ka mid ahaanshada ay ka mid yihiin Amazon marka marka sharciga waa sharci caalamiga sharci Kenyana waajibisay oo intervention ama faragelin waxay ku haysaa dalka Soomaaliya sida la socoto hadda daraad shaladan warqad ah wasaaradda arrimaha dibadda kasoo baxday arkay oo runtii aad leedahay Kenya ma waalatay oo dowlad minaha lixdan iyo saddexdii horeyo qaadatay umeeka jibaadda u eegtay waxaad moodaa annaga oo dagaal kasoo kabanaynaa inaanu dhinaca siyaasadda dowladdu ayo international marka loo eego luqadda diblomaasiyada Soomaalidan baad moodaa inay kaga fiican tahay Kenyana inay waxaan idhaahdaa weerar adigu guulac ku xiyo kale sideedii kale meel laga jiro inaysan garanayn baad moodaa marka rajo weyn baad qabaa waana ku qasban yihiin badda marka laga ogniyo waa arrin caalami ah ururadan maxkamadaha ama shirkadaha shidaalkuna meel minaha ay ogyihiin Kenya inaysan lahayn shidaal kama qodanayaan awalba sanayadu
maalgelin lahayn marka waxaan jeedinaa September goolahaas inay laba goolood maxkamaddu ugu guuleysano hadii la ku idmahay Kenya waan isla ciidamadeeda ka baxdo sida la socoto dib badan bay ku haysaa shacabka Soomaaliyeed goboladaas gaar ahaan gobolada gedo horuntii duqeyn xirka badda waxay inta ku haysaa muxuu ahaa isgaarsiintii guud oo la socoto hormood satelliidyadeeda dhammaan ilaa 8 milyan lacag aan isla yeeshay $1 million hadii lagu raasay burburiyeen waxaa soo dhanaynaa way ku mamtay cid ka horaysay kala marko waxaan qabaa Kenya in ummadda Soomaaliyeed ay fariin waxaan arkaa Soomaali farabadan hadda markii doodan mooshinkan keenay maadaama hadda Soomaaliga lagu wada hadlo ama la bartay ama dad diirka nooga ah ay Soomaali yihiin sidii gabadha oo kale waagi hore oo jira gargayga Soomaaliyeed gabadha adiga xukuma wasiirka garsoorkayga shaanigu adiga in dadkii iyaga ahna ay wali ay shaqooyinkii ay wadaan oo madan ay kala qaybinay waad arkaysaa kuwa Soomaaliga yaqaan oo dhinaca rabaa inay isku xiriiraan siyaasadan Itoobiya iyo Kenya oo ku leeyihiin Itoobiya oo lagama hadlayna war Itoobiya hadda waxay rabto aan noqotee anigu ilaa 64 ilaa hadda waxaan u taaganahay Soomaali baan u taaganahay idna micnaha iyo waxa go'aamada aan ka istaagay oo dhinaca Itoobiya shaqo iska hadda marka waxaan